wasiirka horumarinta jidadka Soomaaliland oo uu helinayo gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland oo safar shaqo ku yimid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay ujeedada socdaalkiisa. Ugu horreyn telefishka horyaal ayaa wasiirka horumarinta jidadka Soomaaliland waxa uu wax ka weydiiyey halka uu ku dambeeyay wadahadalka u dhexeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo jabhadda uu hoggaamiyo Corneille Caare. Waxaanu ku jawaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Tirke, waan ka socdaa telefishka horyaal. Waxaad ka timid gobolka Sanaag, gobolka Sanaag baad ka timid, maalmihii u dambeeyay shaqaaqa ka taagnayd xukuumadda Soomaaliland iyo Corneille Caare. Waxaa jira wadahadal u dhexeeya waawaan nabadeed laga waday, xaggee ku dambeeyay wadawaantii nabadeed u dhexeysay xukuumadda Soomaaliland iyo Corneille Caare? Anagu horta gobolka Sanaag waxaan u tegey arrin horumar baan u tegey, laakiin waxaa waxa la saaran hawsha nabadgelyada iyo wadahadalka wasaaradihii shaqada ku lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa may jirin isku dhacwaan jiray, laakiin xaaladda waxaa gacanta ku hayay odayaasha dhaqanka ee beesha Caare uu ka soo jeedo oo shalay u baxay. Waxaana amar lagu bixiyey, uu madaxweynuhu amar ku bixiyey inaan hawsha lagu dhammaystiro si nabadgelyo ah. Marka hawshaasi waa arrin socda buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah haduu Allah ka dhigo inay hawshaasi si nabadgelyo ah ay ku soo dhammaan doonto. Arrinka biriishka Burco runtii waa xaqiiq, waxyeelo waxaa gaarsiiyey roobabkii waaweynaa. Waxaa la sameeyey daraasadii iyo sida wax looga qaban lahaa. Imika hawshaasi waxaa rajaynayaa wiigan soo socda in insha Allahu ay u iman doonaan injineeradii. Imika daraasadii waa la sameeyey iyo sida wax looga qaban lahaa. Waxaana la sii deynayay kharashka madaxweynuhu lagu ogolaaday. Ciddii markaa hawsha wax ka qaban lahayd iyo shaqaalaha dhaqsaa u imanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah haduu Allah ka dhigo muddo dhow in hawshaas si dhaqsaa nooga dhammaan doonto. Wadahadal u dhexeeya xukuumadda Soomaaliland iyo jabhadiisa oo hadda taagani, arrintaas ma waxaad leedahay idinku yaad wadahadalka la sameysay? Aan idiin sheego hawsha waxaa qacatuga ahay baan kuli odayaasha dhaqanka shalayna la joogay oo u tegey daraadna u tegey markii waa hawsha qaqadu laaday. Marka hawl kasta waxa ku dhammaanaysaa Caare wuxuu ka tirsan yahay dee waa nin Soomaalandra. Inaguna waxaanu kusoo caanamaalnay soddonka sannadoodba wax kasoo ina hor yimaada inaan si nabadgelya lagu dhammaystiro. Xukuumadda go-aankaygu waxa weyn hawshaas ina ku dhammaato si nabadgelya, sababtoo ah nin kastoo dhinaciisa iyo dhinaceena ka dhimanayaaba waa dadkiini weeyaan. Marka xilkuna wuxuu saaran yahay oo mas-uuliyiinta iyo dadka la doortay, Ilaahayna kala xisaabtamaya. Marka dowladdu wax ku dadaalaysaa boqolkiiba boqol hawshaas ina ku dhammaato si nabadgelya. Geesta kale, gudoomiyaha banka Soomaaliland oo ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag ayaa ka jawaabay wadahadalada u dhexeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo Corneille Caare, isagoona sheegay in waqtigan jirto waawaan nabadeed oo laga dhexmado xukuumadda Soomaaliland iyo jabhadda uu hoggaamiyo Corneille Caare. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Intaananta lacagta ka jawaabin laba socodo wasiir ka jawaabin baan yara xoojinayaa. Mid waa arrinkii jabhadda Caare aad weydiis wasiirka, anagu xalay waxaan ka nabacergaabo saacadda idila hadlaayo maanta ah wadahadal baa socda odayaashii beesha uu kasoo jeedo Caare iyo secretarkiisaba wada fadhiya, xalaytana way sarkeen, maantay ballameen. Marka maanta bal wixii kasoo baxa ayaynu isaga doonaa oo aynu ku go'aan qaadayna. Taas waa taa. Cabdiraxmaan Tirike, telefishanka horyaal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera.